الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو ناكسن داود يا الكسور وهذا قدر بدو قد دور كرون وركا التلفزيك على بقاه شبل ملحونا فرماجو أو مقدشي سوية رمضة حدا دولة قبل الجدة يقبل كبنادر قار كم إذا الشعب كمقدشي سوين وسور ديستي أبابك دبت بحاي كسعود عاصمة دا رئيس الوزراء الصومالي وكلن قار هلقة تجنع ستة صوماليين عيد مدى أمانك بدلان وفشلية قرحي اللي قد ياريني مقالة بوصاصو يحرون تا أقناع سيقما مكاسي ويل دالي رأه أو إسحلقان كل سيا ودادر دير يسكو حرطا مقالوين كا لوسم الرهيب يقرو عيلة قبل كالقدود وربحنا يعني دينكا غهينا قد بداس يكوا كلاياتكو داود دونتان واركا الظهور شبه لطيفي وقد بداس يكوا كلايات وديار قروبة واربكي أوردان Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store. دهور وناكسن ولابد أكون يكوب لباتنكا بيشن وفبراير فبرايو سدد يتوان عم كوب لابو مدحوناها الصومالية يا مقدشي سويري مدح ذا دولة قبل هذا يا قبل كبنادر يا جو كوضة هاللي دور شوي كدلكا كلن كوي علامي مدحوناها أيا دبر صعدا شركة جديدة فرصة مدا اللي جوسو قبل قبل مقالة ذا بيدابو مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو أو منان تاسينيا دقن قلين تايشيس كي تضيبي تمنكي سبتمبر دورشوين كدالكا ياسيان بقادي دا تلوين كي حال كي سو قدبيين قدقا فرسما دا ريمها دورشوين كي كشرة بيدابو انتي ودحي ساي ساني تمنكي لا اللحي تمنكي بيشان فبوري وحاو سو ساري قوان ندان مدحوينه حاو شري سو قيريا مدحا دا دولد قولي دا دالكا يو قبل كبنادر shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan wada tashiga waxa uu socon doonaa inta u dhaxeysa 18ka ilaa 19ka bisha Febraayo sanad 2022ka. Shirkan wada tashiga waxaa saldhig u ah tala soo jeedintii gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanay dhaqangelinta heshiiskii 17kii September ee sanadkii hore 2020kii laga gaaray hannaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah waxay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafa guray caqabadaha fulinta heshiiska 17kii September. Dhabahana uu xaaray qabsoomidda doorasho ka tarjumaysa hor u socodka dimuqraadiyadeed ee dalka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan abaabulka dibadbaxa ee ka socda Muqdisho. Dadweynahan oo la hadlay shabeel TV ayaa si weyn uga soo horjeestay dadbaxaasi, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaato talooyinka caafimaadka ee COVID-19 loona hoggaansamo awaamiirta dowladda. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya. Waxay soo tarayaan baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda in maalinta Jimcaha la isugu yimaado dibadbax ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka
dadka reer muqdisho qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in dibadbaxaasi ay gadaal ka riixayaan dowladda shisheeye sida dowladaha kenya iyo imaaraadka waxaana ay ugu baaqeen shacbiga soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin ka qaybgalka dibadbaxaasi sida ay sheegeen waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada muqdisho oo isugu jira iyo weliba rag kuwaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dibadbaxaasi markay ku dhawaaqeen waxa uu arkaa mid halistiisa wato waxaan u leeyahay taasi waxa waaye xaaladda hadda jirto maalin kasta waxay noo faafinaysa wasaaradda maaragtay caafimaadku inay sheegayso maaragtay digniin oo maaragtay oo kala go' lahayn oo cudurkii coronavirus inuu soo laba kacleeyey oo weliba kiisa halista badnaay oo ingiriiskii oo maaragtay oo south africa ku jiray weliba inay soomaali soo gaaray sidaas darteed waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed oo toddobaad ka hor loo digay oo jimcaha loo digay inay daljirka daxsoos kugu yimaadaan waxaan leeyahay caafimaadkiina uma roon shaqadiina gurigiina uma roon noloshiina uma roon waxaan leenahay ka waantooba ilaahiina ka cabsada gurigiina jooga dadka hadda soo socdaanna waxay naga tageenba koo afar sano ka hore naga tagay midna siddeed sano ka horeyba naga tagayba waxay noo soo wadaanba ma lahaba dadkaasi khilaalafo iyo dagaal ma hore dagaal waa dhici jireen rafaadiidiibaa ku soo haddana maxaa rabna nabadda keenta nabad noo noqoto oo maasha allah la israaca shacab gacanta isqabsata cadow weyn oo cadow la iska dhiciyo meesha cadow iska dhici laheen arrinkamaa mucaarad isku naqaneen waa may sidaasaa doonayna waxaan hadda maanta meeshaan iskugu imaanaa meeshaan idinka idinkaga hadlayaa mudaaharaad mudaaharaadkaasoo ah in shacabka ummadda soomaaliyeed mucaaradka ay soo jeedeen oo ilaahay muku darnaaday oo la leeyahay shacabka dhexdiisa micnaha laisku guwaa mintaas waxaan ka leenahay dib dhibaato weyn inoo tahay annaga dhibee noo tahay hooyooyinkeen dhibee noo tahay walaalaheenna dhibee u tahay aniga ummad soomaaliyeed waxaan leeyahay dad suudad soo xirteen inaynan iskeen dirin aadinka cusalahay oo doorashada sida la rabo ay u dhacda sida saxda oo muhiimadda ay u dhacda mucaaradoo naga daaya idan leenaha waxaas bismillahi raxmaan raxiim anigoo maamo soomaaliyeeda dhib weyn baan ka qabnaa banaanbaxa erbush iyo dhibaata inay ka dhacdo ma rabno sidugu waxaan rabnaa nabad cadaalad sinaan inay ilaahay noogu dhameeyaan rabnaa banaanbax mashaakil iyo dhibaato iyo wuxuu wadaa uqdad iyo hurus iyo dhibaata ta ka bacdi shacabkiina soomaaliyeedana oo maamo soomaalina aniga ma kolay ilmo wanaagsan in la dhigo oo aan keenayn wax xal ah ma fahantay wadahadal wax lagu keeni waayo laguma keenaya banaanbax ama dhibaato in hadda kadib la abaabulo ma fahantay marka dhallinyarada soomaaliyeed ama dadka ka banaanbaxa ka qaadanaya waxaan ka codsan lahay inay ka fiirsadaan banaanbaxaasi aysan ku degdegin haddii aynu nahay dhallinyarada soomaaliyeed dhibaatada wax haysato waa annaga ma aha dadka iyaga ma fahantay marka waxaan doonayaa inay ka fiirsadaan aysan ku degdegin arrimahaas banaanbaxa banaanbaxaas anigu waa ila qaldan yahay waxaan jeclahay inuu oo waddanka nabad iyo oo qallaasa aan ka dhicin oo nabadiisa oo ahaado banaanbaxana dhibaato keenaa iyo qallaati iyo waxyaabo ka mid idaacaddaan ka maqlahay marka ma jecla aniga inaa oo banaanbax iyo waxyaaba saas la keena doorashada si degan inay ku dhacdaa jeclahay saacaddan asaa qallaasaysan waddanka inuu banaanbax ka dhacana waa qalad midtaas aniga waxaa u dirayaan dhihi lahay banaanbaxaan iyo rafaadkaan anigu waysii naga daaya waddanka inuu israaca jecel nahnay dhalinta soomaaliyeed oo waddan ka mid aan ahnay magacaygu waa shirmaarke cabdi cali ku nool ee magaalada muqdisho waxaan cambaareynayaa oo aan ka soo horjeedaa mudaharaadka lagu baaqay in maalinka jimcaha uu ka dhaco magaalada muqdisho war waxaan leeyahay niman yahow kista yar laamiyada aanu dhisanay ee ganacsiga yaana laga burburinin yaana dhibaatooyina lagu samayn waxaan nahanow shacab raba horumar in dalkooda uu sii horumaro maadaama dalka maanta aad arkaysaan in horumar uu kusii tilaabsanayo inaad waxa weeye mudaharaad aad ku baaqdaan kadibna ganacsigii iyo xarumihii ee burburiyeen dadku waxaweye wax laga roon yahay weye amnigan iyo nabaddan aan ku noolaanoono waxaa ka soo shaqeeyey dad baa ka soo shaqeeyey dal dhisan haddii aad aragto waxaa dhistay dadkooda ma fahmino dadkeena soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa inay danahooda fahmaan waa garataa umalaynaa gaar ahaan aniga shaqsi ahaanteeda fikirkayga markii aan meeshan ku baahiyana waxaan ugu baaqi lahaa ummadda soomaaliyeed guud ahaanteeda inay mid faran noqoto ee wanaaggooda iyo maaragtay horumarkooda ay aayahoodana ay gartaan zakariya axmed muuse t v ga shabelle muqdisho ciidamada ammaanka puntland ayaa fashiliyey qaraxyo lagu diyaarinaya xaafad ka tirsan magaalada boosaaso xarunta gobolka bari saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen howlgallo ballaaran oo laga sameeyey magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi kuwaasoo sidoo kale lagu xaqiijinaya amniga magaalada howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaara u fuliyay ciidamada sida gaarka u tababaran ee b s f ta
oo gudaha u galay goobo bartilmaameed uu ahaa. Qoraalka soo baxay taliska BSF Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen qaraaxyo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen halkaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa intaas waxay ku dareen inay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Muddooyinkii la soo dhaafay, ciidamada Puntland ayaa xoojiyey baaritaan lagu xaqiijinayo ammaanka magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, garan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa looga hadlay arrimaha COVID-19 iyo in ganacsatada aysan shacabka ku qaaliyeen badeecadaha qaybahooda kala duwan. Sakariye Axmed Muuse ayaa mar kale ka warramaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala hadlay ganacsatada Soomaaliyeed in aysan shacabka ku qaaliyeynin maciishada iyo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha bulshada xilligan dalku wajahayo laba kacleynta xanuunka COVID-19, dowladduna u sameyneyso canshuur dhaaf badeecooyinka daruuriga ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre ayaa sheegay in ganacsatadu ay diyaar u yihiin in ay dowladda kala shaqeeyaan xakamaynta xanuunka, dowladduna waxa uu uga mahadceliyey sida ay ugu heelan tahay codsiyada ganacsatada ee la xiriira in badeecooyinka qaar canshuur dhaaf loo sameeyo. Iyo maxaan kale arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo ganacsatadu ay runtii dareen ka muujiyeen cabsida ay ka qabaan soo kobaca hadda koronaha, iyo maxaan kale arrinta ku saabsan dhaqaalaha oo ay leeyihiin xaaladdan oo kaleeto markii lasoo gaaro bisha February, Maarso waxaa bilowda, abaarihii bilowda, April haddana waxaa bilaabanaya, fatahaadii bilaabata, waxaana noo dheer intaas koronihii dhibaatooyin kale ta markii ganacsatadu arrimahaas iyo arrimo kale tii rabay in wax ka ogaadeen ayaa maanta halkan looga dooday. Runtii ganacsato tiro badan ka soo qayb gashay, waan uga mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha qaabilaadda iyo sida quruxda badan la oo dadka u qanciyay iyo sida uu barnaamijka wasiirada ay uga hadleen, kaalinta ku aadan ay uga hadleen. Waxa ugu muhiimsanaa oo ganacsato ay soo jeedisay waxay ahayd finalku ugu dambeyntii, in waqtiga Ramadaanka oo soo dhow iyo xaaladdan cunno yare ay timaado inta badan, in lagu celiyo sidii sanadka hore kaleeto, in badeecadaha saliidda iyo maxaanku yiraahdaa iyo burka iyo sonkorta iyo timirta, in intaasba qaarna canshuur dhaaf bara loo sameynayo, qaarna waa loo wada dhaafayay. Sida masalan bariiska iyo timirta waxay ahaayeen canshuur dhaaf boqolkiiba boqol ah, timirta, burka iyo saliidduna waxay ahaayeen 50% canshuur dhaafkii. Arrintaasaan dib uga codsanay in xilliga Ramadaankan uu nagu soo dhowyahay iyo xaaladdan lagu jiro, waana uu naga aqbalay ra-iisul wasaaraheena sharafta badan, khayr Allah siiyo wasiirka maaliyadda oo isaguna goobjoog ahaana oo arrintan loo xil saarayna. Waxaan rajaynaynaa isaguna waa la qaatay, waana uu ka mahadceliyey. Runtii waxaan leeyahay wax badanaa lasoo wada qabtay, dalkuna hore u socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaa isla tallaabo qaadka ganacsatada iyo dowladdu inuu sidaan iyo si ka badan inuu ahaado oon isaga soo dhowaano oo wax badan aan isla qabano xaaladda dalku hadda uu ku jirana indhaha in lagu wada qabto. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in kulanka ra-iisul wasaaruhu la qaatay ganacsatada la iskula afgartay in ganacsatadu doorkooda ka qaataan la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaa runtii laga wada sheekaysanayay xanuunkan inagu soo laba kacleeyay ayaa laga sheekaysanayay in gacmaha layska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Ganacsatadu runtii waxaan rumaysanaa anagu inay yihiin tiirka ugu weynee dalkani ku taagan yahay, gaar ahaan markay dhibaatooyin noocan oo kale yimaadaan. Ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska waddanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mid ah markhaati madoona weeye. Runtii ra-iisul wasaaruhu inuu uga mahadceliyo, in war la isdhaafsado, in wixii la qaban karayo la wada qabsado, inaan la dhayeelsan xanuunkan inagu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa. Waxaa taa u heliyay dhinac ayaga xagga canshuuraha iyo arrimahaas, iyo sida guddoomiyuhu sheegay arrimaha asaarta inaanay kordhin, iyo iyadoo la filayo Ramadaan iyo arrimo kale, in wax laysku sii ogaado. Waxaa ogsoon tihiin sida guddoomiyuhu sheegay, markii coronavirusku inoo yimid markii ugu horreysay waxbaan la isla gartay, canshuuraha qaar baa la dhimay, qaarna waaba la daayey. Taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay,
لكن هذانا داخل جدنا عاكل ماي وحدنا عاكل الله جهلا وحوي إنان بعشرة إيمانيسي ألعبت إيمانيسي أنا يستعجل وأسيدي أسرعته بقى يا وحكسو نقدين هذانا سكستبه نقطة وحن ما تسلاف كرناي إنان سي ودنو إلى وقت دمبي وهدي لهاي هذا مرك حنو كوي نجيك سدو أما بالله إسلا كرتو أيا الله إسلا كرتاي هبين وول بقى مكوا حلا سوقي دونا زوم سيدي بريه هراء وحكروا الله إسلا كرتاي كان عصت هذا وين قيب كان نقطة هذا الله ذا صعدا يوري سويدارسيا أيا قدت ككل حجريسة أيا جونا هدو قدت كولو وداعن وحلا إسلا كرتاي حنو كاس ومالي إن ميل جسوا جستو يتهال كين ويري هاي qudradda wasaaradda caafimaadka way yartahay in wax ku talaasho qudraddeena cusbitaalada iyo waxaanay nabad bay kooban yihiin qeyla dhaambaan adduunka u diray waxaan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan ama dawooyinka noqoto ama dhaqaalaha kale ba noqoto inay falcelin baa ka soo inaa wanaagsan laakiin haddana waxa weeye marka aad adigu sara kacdo ayaa lagu hareer qabtaa marka nuxurka warku intaas u ahaa cashuuraha ayaa arrimahaas oo meel isla dhigo iyo cashuur dhaafka aya in ganacsatadu halkii ay kaga jireen waligood kaga jireen iyaguna taa way balan qaadeen anaguna taa waan bala qaadnay mid iyo bidix wada socda oo meel ku wada socdo dalkan doonay inay samato bixiyaan ayaa runtii aanu iskaga nimeey waana la isku afkaray wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa si xaqaan ah waxa uu bilaabay inuu ku dhiso wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka dhuusmareeb iyo gurucel ee gobolka galgaduud wadadan waa in mudaahilin wax dayactira ayuu wiilkan dhalinyarada ah uu istaagay dhismaheeda wuxuuna ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha jidka isku xidha dhuusamareeb iyo gurucel maxamed cali maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray dhuusamareeb amintu goor ay tahay kowdii duhurnimo ama 7 saac qofba sidii u garanayo ayaynu ka safarnay dhuusamareeb anigii yaro kale oo dhalinyaro ah ujeedku wuxuu ahaa inaan warbixin ka soo diyaarino wiil dhalinyaro ah oo howl nafhurnimo isxilqaana ka wada wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurucel ee galgaduud waxaan bartamaha kaga jirnaa safar dhowr saacadood ah halkaan u socona waxay qiyaasi noo jirtaa in ka badan 40 kiiloomitir cabsi amni iyo burbur lixaad leh ayaa ka mid a waxyaabihii aan waddadan kula kulannay hase ahaatee ugu dambeyn waxaan gaaray halku uu joogo wiilkan dhallinyarada ah magaciisu waa cabdi xuseen xaashi fari wuxuu ku dhowaad 20 kiiloomitir kaga soo lugeeyey sidii uu dayactir isxilqaana uga geysan lahaa waddadan oo burbur xooggan uu ka jiro ma jirta cid dhaqaale ku siiso sidoo kalena lama hayo maamul ku og oo ku daryeelo cabdi wuxuu hayaa shaqo ay ahayd inay wada qabtaan dhammaan shacabka galmudug hase ahaatee cabdi xuseen ayaan kala sheekaystay waxa ku dhaliyay hawshan iyo sababta uu doorbiday magacaygu waa cabdi xuseen xaashi ferey waxaa ka yimaadaa gobolka siligle la yiraa oo ku magacaabo tuulo siligle waxaa joogo baalka la yiraa baadiya ka soo tagaa bulshada oo laamiga marto baalka la caawiyaa maadaama wadaniya ahay laamigaas inaad dhisaan usoo tagay ajar ka raadsado dadna hadda kolle way gartaa dadna ima gartaan dad sumid maahan siligle ilaa 15 kiiloomitir u jiraan gurigay waxa ku yaalaa ilaa 1 saac la socaan waa ka soo lugeeyaa waxaa ka tagtaa 11 maqrib waxaan u dalbaday inaan ajarna ka raadsado bulshadana xoogaa baal kale oo kolle wax afgarasa ay siiyaan waxa hadda kolle shacabka way afgartaan oo baawurtu wadato kolley ree baadiyaasha dadtan waxay dalbaayaan oo laamigaas waxay rabaan inay laamigaas oo lala caawiyo isxilqaanka cabdi ayaa soo bilaabmay 8 subaxnimo ama 2 saac waxaana mararka qaar uu gaaraa waqti dambe hase ahaatee cadceeda halkan ayuu kaga dugsadaa waxaan halkaas ku hakiyay duubista shaqada wiilkan
waxaan u sii socdaalay magaalada Gurceel oo ii dhow. Saacado aan joogay kadib waxaan isu diyaariyey casar liiqii safar kale oo aan dhuusan mareeb dib ugu laabanayo. Misna mar kale waxaan xilli habeena waddadii ku arkay isagoo sidii shaqadii u wada wiilkii aan ka soo waramay. Waxaan weydiiyey waxa uu dareemayo shaqada xilligan soo gaarsiisay. Waxaan dareemayaa inaan shaqada wado. Waa garta xilligan maxaa u soo gaartay? Waxaan u soo gaaray xoogaa iyo baalka la yiraahdo Janis Alayayo. Maanta oo dhan aan shaqaynayo, haddana inaan shaqeeyo ugu talagalay. Waa ay adag tahay in la helo qof sidaani oo kale ah, dhiirnaantan ay ka muuqato. Aadan Barre Xuseen waa wada gaari nooca xamuulka qaada ah. Waxa uu bogaadin dusha u saaray wiilkan isagoona ku dhiirageliyey shaqada uu haya bulshada. Waxaan ahay wada gaaray candhameyd ah arisida. Had yar waxaan taaganahay waddada u dhexaysa ceel dheere iyo Gurceel oo aad iyo aad u baabaaday oo jajab fara badan oo ka muuqanaya. Dhib aad u fara badan aan ku qabno. Maasha Allah, halkan waxaan ugu imaanay nin walaalkeen ah ee ka shaqeeya waddada ee buuxiya ee ku buuxiya xooggiisa oo fiisibiiri laahi ah oo cidna aan lacag ugu qaadan, cidna ay waxba ku siin, uu ku sadaqaysta xooggiisa. Ninkaas waxa uu ku howlgala waa gaari gacan uu ku riixo gacantiisa iyo badilkiisa. Muddo badan oo aad iyo aad u dheer ayuu halkaa ku soo noqnoqonayo, halkaa uu ka shaqaynayay. Wallaahi markaan aad aan ninkaas meesha uu ka shaqaynaa aan aragno, waan u ducaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn, madaxda galmudug ayaa loogu baaqay inay garab istaag u muujiyaan Cabdi Xuseen Xaashi Farey si loo helo kuwo kale oo cabdi la mid ah. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda u ah galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cali Maxamed ayuu ahaa oo la kulmay wiilkaasi dhalinyarada ah ee u istaagay dhismaha waddada isku xigta ama dayactirka waddada dheer ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Gudaha waxaan jeclaa warkalkaas inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadayga la qayb qaatay, farsamadii kamerada Maxamed Cabdi ayuu ahaa. Dhammaantiina isku duuba nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.